xarunta caafimaadka ee walking clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay adeegyadii hore ay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo isla markaana ay xarun cusub ka furtay galbeedka London ee shabad Bush. Waa sawla takhasusaad kala duwan sida dheefshiidka, sambabada, uurku jirta, cudurrada haweenka, qalliinka, cudurrada kulaalaha, kuwa faafa lafaha, dhakhaatiirta sanka, cunaha iyo dhagaha, iyo dhakhaatiirta guud ee adeegyada laga heli karo. Rugtan waxaa ka mid ah adeega caafimaadka guud, takhasusaadka baaritaanka dhiigaga, qalabka cudurrada lagu baaro sida iskaanka iyo kan wadnaha. Isla maalintiiba aad helaysid ballan dhakhtar, waxaa kaloo diyaar kuugu ah dhakhaatiir ku takhasusay gudniinka wiilasha. Adeegyada kale ee xarunta aad ka helayso waxaa ka mid ah caafimaadka, laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada, safarka sida xajka iyo cumrada. Ballan si fudud lagugu samaynayo taleefan, text message ama online. Waqtiga kugu habboon ay ku jirto Sabti iyo Axad, waqti kugu filan oo lagu siiyo si aad uga bogatid dhakhaatiirta. Sirtaada oo lagu xafidayo maadaama aan dowladda ka madax bannaannahay. Waxa walk-in clinic ay xarumo ku leedahay galbeedka London Shepherd's Bush iyo waqooyiga London Tottenham. Wixii faahfaahinaa fadlan nagala soo xiriir taleefannada shaashadda ku qoran. Walk-in clinic, walk-in clinic. Barakaatuhu. Kula soo dhawaada barnaamijka daryeelka caafimaadka oo habeen kasta oo talaada ah saacadda 9:00 fiidnimo ka soo gala TV-ga caalamiga ah ee Kelsen TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada galbeedka magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka caafimaadka waxaa fududeeyey rugta caafimaadka walk-in clinic oo ka howlgala magaalada London, qaybta galbeedka Shepherd Bush iyo qaybta waqooyiga Tottenham High Road. Barnaamijka caafimaadka daawadayaal, waxaan ku soo casumaa dhakhaatiir kala gedisan oo maaragta waayo aragnimo u leh cudurrada guud iyo cudurrada gaar ahaaneed. Waxayna ka hawlgalaan saan idiin sheegay xarunta walk-in clinic. Dhakhaatiirta hoose ah 14 dhakhtar oo isugu jira dhakhaatiir Soomaali ah iyo dhakhaatiir ajnabi ah. Haddaad u baahantihiin telefoonadooda iyo adreskana waxaad kala xiriiri doontaan xayeysiisku markuu soo galo shaashadda buu ku soo qormayaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Daawadayaal, caawayto, waxaan caawa rabaa dhakhaatiirta caawayto ilama joogaan. Waxaan caawa keligay ka hadlayaa barnaamijka Health Education oo loo baahan yahay Soomaalida ku nool dibadda iyo gudahaba inay maaragtay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan Soomaalida ku nool wadamada qaboobaha. Baryihii wiilagii u dhaweyto waxaynu ka hadleynay qaybaha dhakhtarkii Dr. Abshir Cabdalla Mansuur oo ka hadlayay arthritis-ka, marka waxyaalaha vitamin D-ga loo baahan yahay, cuntooyinka laga helo vitaminiska, healthy balance food-ka, waxyaalaha cuntooyinka isku dheelatiran, waxyaalaha loo baahan yahay in la cuno. Haddii anaan idin sheego, anigu waxaan ahay gabar nurse ah, baan ahay Soomaaliya aan ka ahaa, halka kanna waa ka shaqeeyaa London isbitaalada ka mid aan ka shaqeeyaa. Waxaan dadka waaweynna waa la shaqeeyaa. Marka qaybta laftigeedu involved baan ku ahay caafimaadka oo professional baan ahay, health care assistant. Marka dacaawo inaan xaq baan u leeyahay maaragtay sometimes health education ku dhakhaatiirta cudurradii maaragtay ka dhigaysanayaan markay maaragtay aad soo wacaysaan iyo waxyaalaha xanuunada iyo waxaas, laakiin waxaa maaragtay aad asagana muhiim ah ka hortaga waxyaalaha loo baahan yahay oo cuntooyinka vitaminiska laga helo, waxyaabaha badan oo qoysaska Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, gaar ahaan qoysaska ku nool wadamada qaboobaha, iyo vitaminiska iyo cuntooyinka laga helo. Waxaan aaminsanahay hooyooyin badan oo ku nool wadamada, qoysas badan oo ku nool wadanka ama Ingiriiska ama Mareykanka ama Canada ama Sweden, Holland, Switzerland, Finland, Germany, meelo badan oo wadamada qaboobaha ah, ina weli Soomaalidaana weli aynu cunno cuntooyinkeena aan cuno jirnay oo ahaa baastada iyo bariiska iyo waxyaabaha kale oo aynu maaragtay culture ahaan iyo dhaqan ahaan aynu cuno jirnaa oo lahayn hilibka iyo waxa. Markii qaboobaha lagu jiro waxaa loo baahan yahay cuntooyin kala gadisan baa loo baahan yahay, because wadankeena Soomaaliya maaha qorax ma laha, cuntooyinka cuntooyin fresh ah.
oo sidii Soomaaliya loo heli jiray oo loo cuni jiray oo wax maarat markiiba la helayo la karsanayo ma aha marka aad bay u kala gadisan yihiin marka waa inaad maaragtay aad dhageyheena ay siisan waxyaalaha vitaminiska laga kala helo cuntooyinka iyo waxyaabaha maaragtay vitaminiska waxa keena iyo cuntooyinka laga helo inaad ka faa'iideysataan koos waxa dhibaatooyinka ee Soomaalida ku badan qoysaska waa xanuunadan vitamin D deficiency ay haystaan iyo calcium kooda oo ah very low ah oo aad u hooseeya marka waxa keena arrimahaas oo iyo cudurrada xataa links kala la dhaqaatiirtuna ay idin sheegeen arthritis ka iyo maaragtay dhaqtarkii dhaqtar Abshir uu ka hadlayay dhinaca osteoporosis ka iyo rheumatoid arthritis ka waxyaalaha links bay la leeyihiin dhinaca vitamins ka marka caawayta insha Allah waa inaad ka faa'iideysataan hooyadu markasta waa inuu dhig u lahaataa reerka iyadu waa iyada gurgi iyo reerkii iyo aabi iyo awoowe iyo ayeeyo iyo reerka oo hooyada mas'uul ka ah cuntadii karinaysa ayada laftigeeda u baahan tahay cuntooyinka nafaqada leh ilmuhu cuntooyin nafaqo leh u baahan yihiin qabow ay ku jarmaadayaan iskuulkii ay aadayaan marka caruurta waa inay lafahoodu dhisan yihiin cunto nafaqo leh cunaan caruuraha kale oo ka mid ah wadanka sida Ingiriiska oo kale caruurahaena waa laga lafo waaweyn yahay waa laga qurux badan yahay sibay maaragta caruurahaena nuxuus u yihiin inagoo dhanba xataa marka kaas waxay naga maqan cuntooyinkii nafaqada lahaa oo dhanba ay naga maqan marka insha Allah waa inaad ka faa'iideysataan bishiina insha Allah mar un baan idin siin doonaa health education-ka waxbarashada caafimaadka waxa ugu horeeya oo aan ka hadlaynaa hadii Allah awood leh uu ogolaado waxa weeye muxuu yahay vitamin A-gu vitamin A waa maxay vitamin A-gu wuxuu caawimaa immune system-ku caawimaa wuxuuna maaragtay against ku yahay ama kasoo horjeedaa dhinaca maaragtay infection-isku kasoo horjeedaa infection-ka waxyaalaha infection-ka ayuu dhaca wuxuu caawiyaa aragga iyo indhaha caawiyaa vitamin A-gu wuxuu maaragtay siiyaa jirka caafimaad buu siiyaa oo maaragtay markaad maaragtay jirkan caafimaad buu siiyaa marka muxuu yahay cuntooyinka laga heli karo vitamin A-ga caawayta waa inaad buug iyo qalin soo qaadataan oo aad qorataan hooyo kasta ilmaha iyo odaga iyo bal sidii cuntooyinka loo baahan yahay aad maaragtay u isticmaali lahaydeen ama maaragtay uga faa'iideysan lahaydeen barnaamijka health education-ka waxa weeyaan cuntooyinka laga heli karo vitamin A-ga maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah cheese-ka waynu garanaynaa dukaamada wadamadan Yurub, Mareykanka, Canada, Australia, wadamadan Scandinavian-ka kullu waa la garanayaa cheese-ka waxaa ka mid ah eggs-ka oo ukunta waxaa ka mid ah olive fish-ka maaragtay saliidda ku jirto fishka saliidda leh ama tunada saliidda ku jirto oli fishka waxaa ka mid ah caanaha caawa waa idii soo qaaday waxa weeyaan furku waa cagaar weeye skim waxa la dhahaa semi skimmed milk baa la yiraahdaa fatiskiisu waa hooseeya ma aha full cream ma aha full fatis ma aha marka caanaha maaragtay aan lahayn faatka badan oo maaragtay ilaa oo maaragtay less faatka ah weeyaan marka waa cagaar weeyaan furku waa cagaar guri meel kasta oo dukaamada ama waxaa lagu gadaa meel kasta aad ka helaysaan marka caanahaas aan buluug ahayn ama furkiisu gaduud yahay ama furkiisu cagaar yahay waa inaad caanahaas cabtaan oo caruurta la siiyo kuna cabtaan lafahana waa dhisaan fatiskuna waa ku yar yahay waxa dufanka ah aad bay ugu yar yihiin caanahaasi iyo yogurtka waad aragteen waa caanaha la fariisiyey oo yogurtka ah oo maaragtay dukaamadan waad ka helaysaa meelaha dhan oo laga soo adeegto oo maaragtay ciirta oo kale ah sida ciirta oo kale ah u fadhiya weeye yogurtka weeye qofka marka maxaa looga baahan yahay inuu haysto vitamin A-ga qiyaasta loo baahan yahay qofku inuu haysto vitamin A waa intee weeyaan waxaa looga baahan yahay 0.7 milligram waxa weeye eber dhibe 7 milligram baa looga baahan yahay ebey maalintiiba qofku inuu haysto weliba ninka hooyada maxaa looga baahan yahay
هذا واحد لغة بهاي هاي وزيرة سكس وزيرة بونت سكس ملغرام إهدي هذا واحد لغة بهاي هاي أما وأبر دبيق لح ملغرام باللغة بهاي هاي معرفتي إن هاي تركيا كهشة فيتامين إيه جا أوكي تاسو حويان وفيتامين إيه جوية وحن ربا إن أقوله فيتامين بي جا and فيتامين بي جو محسمية وام حي فيتامين بي and فيتامين بي جو وحو عاونا and وحو عاونا and nervous system كا هالتي جو عاونا nervous system كو عاونا وحو سيا شركة عافنا دوسيا and وحو عاونا and red blood cells كا بو عاونا and ونوبيا جا ويجب ان يكون هناك جدودين بوعويا ويكون هناك اكسجين around the body شركة اكسجين بوسيا شركة اوردن وفيتامين بي ويكون هناك عاونا نيرفسكا نيرفهودن بوعويا ويكون قروح سيا يعافمات شركة ويكون عاونا يوكالة رب الارسلسكا ليك جدودن بوعاوية فيتامين بيغو أكسجين كنا وحونا حمبارا أما كير كير غريا أكسجين كأران دبوليغا شركة بو ساس ماركتي ووضا أكسجين كووضا وفيتامين بيغوية أوكي انتوين كلاغا هلو فيتامين بيغا محاكم إذا انتوين كلاغا هلو فيتامين بيغا وحاكم إذا fresh fruitiska fruitiska waa kuwan halkan ii yaala aan orange diba taala halka kan aan waxa yaala aan looski ba yaala banaanadi moos ba yaala aan waxa yaala aan waxa yaala aan tufaax ba yaala oo ah maaragtay aan laga helayo waxa laga helo dhaw insha Allah waan idin sheegayaa and babayga cambaha wixyaalaha dhan oo fresh fruits ka oo dhan baad ka helaysan and waxa weeye okay maxaa laga helaa marka waa fresh fruit ka waxa kale oo ka helaysan ukunta ukuntana waa laga helaa and vitamin B ga and waxa kale oo ka helaysan rice ka waa laga helaa bariiska brown bariiska aad buu fiican yahay in laga maaragtay waa laga helaa vitamin B ga hilibka lo'da waa laga helaa ee waxa kale laga helaa kaloonka ee waxa kale laga helaa porridge ka in maaragtay caruurta xataa subaxdii iskuulada markay aadayaan in maaragtay porridge ka aad ku quraacaysan aad u fiican tahay hooyadu cabto aabuhu cabo awowiya ayeeyo oo maaragtay waqtiga age ka markay da'da la gaaro wadamada qaboobuhuna aad maaragtay dadka da'da ah u dhib badan ay ka haystaan in maaragtay wax maaragtay ka celiyo qaboobaha oo aysan dareemaynin ama cuntooyinka nafaqada leh markasta in lagu dadaalo qoyska oo dhan ay ku dadaalaan waxa weeye marka waa porridge-ka tamaatada tamaatada waa garaneynaa waa tamaata xabuub weeye waa tamaatadii soomaaligana waa laga helaa meel kasta dunidana waa taalla aad iyo aad bay tamaatadu u leedahay nafaqo laga helo waxyaalo badan baana ku jira oo vitamins ah marka markasta iyadoo fresh waa in la isticmaalo oo lagu jarjarto ama la shiido xataa waa la cabayo intii la shiido oo maaragtay aad iyo aad waxyaalo badan agaynaysta uga tahay ama kasoo horjeeda tamaatadu waa vitamin B ga baa laga helaa tamaatada chicken-ka waxa weeyaan digaagga waa digaagga weeye dhinaca xaggeena koonfurtaana dooraan rahnaa waa digaagga weeye iyo bataatigana waa barandhada weeye waa laga helaa vitamin B ga baa laga helaa barandhada laga helaa okay vitamin B ga halkaas aan uga baxayaa waxaan u gudbayaa vitamin C ga vitamin C gu wuxuu sameeyaa vitamin C gu vitamin C ga wuxuu caawiyaa
aan oo maaragtay uu ilaaliya saliska oo wuxuu sameeyaa organiska buusiya buusa boodgareeya dhinaca organica hadday tahay beerka hadday tahay keliyaha hadday tahay wadnaha intaasoo dhan maaragtay wuu caawiyaa maaragtay barotacti ku sameeyaa maaragtay salis and kiris dan harti wuxuu sameeyaa organica wuxuuna maaragtay buskeysiya meelaha dhaawaca ah ama wudu ahaada ama meesha dhaawaca ahna aada buu ugu fiican yahay vitamin c-gu vitamin c-gu waxaa kale uu ku fiican yahay laftigiisa dhinaca lafaha wuu ugu fiican yahay iyo ilkahaba wuu u fiican yahay maaragtay in maaragtay markasta la cabo maaragtay vitamin c-ga waxaa jira xataa bowdar lagu qasto oo farmashiyaasha laga soo gataa jira marka waa inaad maaragtay vitamin c-ga maaragtay aada loo isticmaalo okay cuntooyinka laga helo vitamin c-ga maxaa ka mid a aan hadda idiin soo sheegay cuntooyinka laga helo vitamin c-ga waxaa ka mid ah orangida biyaha la cabo orangida ah waa laga helaya orangidan ama aada shiidatid xataa ciyaalka loo shiido iyadoo sideeda ah ilaa meel kasta waa jooga yurub iyo maraykan iyo canada iyo ingiriiska iyo meelahan scandinavianka in loo shiido ilmaha maaragtay fruitiska maaragtay aada bay nafaqo fiican ugu helayaan una fiican yihiin ama asagoo xataa biyur orange ah baa laga helaa meelaha maaragtay grocery-yaasha iyo dukaamada waaweyn aada kasoo gadan karaan orange juice-ta vitamin c-ga waxaa laga helaa red pepper-ka kan waxaynu u naqaanaa waa barbarooni weeye waa barbarooni weeye waxaa laga helaya vitamin c-ga waa ku darsan beerkaa lagu dallacanaya keliyaha lagu dallacanaya de wax yaroo saliid dheer ah oo aan aada maaragtay u ahayn aada maaragtay aan fatis badan lahayn xataa salarka salaatada markii aad reer ku qadaynayaan ama hala cashaynaya xataa casho keliya laga dhigan karaa maaragtay aan salaatada ama salarka waa lagu jarjartaa waxaa weeyaan waa red pepper-kaas weeyaan wuxuu leeyahay waxaa laga helaa vitamin c-ga laga helaa marka hooyooyinku markasta waa inay cunaan oo caruurta iyo reerka cuntada maaragtay in maaragtay loogu daro strawberry-ga laftigiisu waa dukaamada waad ka helaysaan waxaa weeyaan asaguna waa fruitsku ka mid yahay waa qudaartu ka mid yahay waa ka helaysaan brokaliga waa laga helayaa bataatiga laftigeeda waa ku jiraa waa laga helayaa marka maxaa loo baahan yahay vitamin c-ga qiyaasta qofka imisaa laga rabaa qof kasta oo bini aadanka qiyaastiisa vitamin c-ga jirkiisa inuu ku jiro imisaa laga doonayaa waxaa laga doonayaa dadka waaweyn waxaa laga rabaa afartan milligram baa laga doonayaa vitamin c-ga ee day maalin kasta inuu ku jirkiisa oo laga helayo baa laga rabaa laga doonayaa okay waxaa kal marka taas halkaasaan uga tegayaa hadda waxaan idin u gelayaa vitamin d-ga wuxuu yahay vitamin d-gu muxuu sameeyaa vitamin d-gu wuxuu controlaa ama maaragtay controlaa amaunka calciumka wuxuuna caawiyaa lafaha ilkaha iyo masaliska muruqyada buu caawiyaa vitamin d-gu wuxuu controlaa oo qiyaasiyaa calciumka iyo wuxuu kaloo caawiyaa lafaha iyo ilkaha wuxuu kaloo caawiyaa muruqyada waa vitamin d-ga okay vitamin d-ga haddii aadan vitamin d haysan maxaa dhici kara maxaa imaan kara hadduu aan vitamin d jirinin oon haysanin waxaan u malaynayaa khad telefon inuu soo galay assalaamu calaykum walaal magaca codkaaga si fiican u maqli mayo si fiican walaal magacaaga meeshaa kasoo hadlaysa walaal kusoo dhawo barnaamijka daryeelka caafimaadka Thank you.
فيتامين دي هذا هيسمين وحكوفيلا نوالف كوهاين شركة هذا هيسمها إيمانكرا فيتامين دي وها إيمانكرا إن لفها لبات كل عضو وها إيمانكرا إن عروت حتى لفتغوضو أي كوسغريان إنه كوسغريان إنه كل عضو ماركتي إن كونديشن كوضو ماركتي عذر كليرا هذا أوستيا إنه كل عضو بعد أكرا إن حنون بدلنا أو كوسغريو إن لبات بدلنا أو لفها أو Okay. And muxuu yahay en waxyaalaha muxuu sameeyaa asaga vitamin en Okay. Marka resources ka ama cuntooyinka laga heli karo vitamin D gu maxay yahay? Cuntada laga heli karo vitamin D ga maxaa kamid cuntooyinka kamid ah? Vitamin D ga waxa laga helaa qoraxda qoraxda waa laga helaa dadka afrika jooga dadka jooga middle east ka dadka meelaha kale jooga australia oo kale waa meelo kulul waa meelo kulul weeyaan een qoraxda waa laga helaa een assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh walaan ku soo dhawaa barnaamijka daryeelka caafimaadka magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid een vitaminkiisa hadda jiro la socon karo qiyaas ahaan haddii aad waxa jira vitamin B oo kale kuldi baa laga doonayaa vitamin C oo kale qofka weli marka qaabkee oo la socon karaa waxaan doonayaa vitamin A si aad isla la socdo arrinkaas ayaan doonayaa inaad faahfaahin ka siiso Cabdikariin vitaminiskaaga Liverpool baana degan tahay marka vitamin D ga hadii maarta dhakhaatiirtu oo already way sheegeen qofka inuu daal badan dareemayo in maaragtay hadii aad u baahan tahay dhiigaga inaad iska qaadid waxaa laga helayaa vitamin D gaaga waxaa blood sample isba laga qaadayaa marka wuxuu ka soo baxayaa maaragtay vitamin D gaaga dhakhaatiirta maarta baaritaanka lagu sameeyo dhiigaaga buu ka soo baxayaa marka waa inaad isbaartid lixdii bilood mar iska cunaha inaad qaadatid adiga waxaa laga yaabaa inaad haysatid vitamin D oo qiyaas ah oo kugu filan jirkaagu ina haysaa dhici karta marka haddaad wax kale ama intaad farmashi tagtid kasoo iibsatid xoogaa laftigeed waxay u baahan tahay inaad dhakhaatiirta aad la xiriirtid dhiigagana aada iska qaadid oo tiraahdi vitamin D gaygaan doonayaa in la ogaado marka aad baa umahadsan tahay walaala mahadsan tahay فيتامين ديغا وحا لغا هلا قرحدا با لغا هلا وحا لغا هلا كلونكا سليد لنا وا لغا هلا اولي فيشكا تن وا تونو تونو دا آده رقيس قوتا هاي ودا مدى صمالينا داوبا تالي ورشد الله سخورا يبان قرانا يايو آد آد كلون معانو تونو ما شاء الله وسو ساري چرتي تونو اويل او ماركتي اوله فيتامين دي غا هوية كاستهدى المها مارنتي لبروتي اما مارتي او ساندويتش او غنكتو او مارتي ميانيس يار دوش او غصميسو او او المها اسو سارتا قراعة دا صباح دي مركي آدي يان عروتي اسكولكو حتى هيركو اكو قراعة كران قضا حتى والكاليغان كدان مارتي وان بورشن مارتي او اهتونا اه ان مارتي لعنه وا آد اي آد بي او ناكسيني هاي كالونكو وا وح آد او ناكسن ويان in maarta xataa markii hore early oo habeenkii fiidkii lixda makhrunimo kale casho waa laga dhigan karaa in maaragtay qofkiiba qasiciisaas kalluunka ah aada buu u fiican yahay vitamin D-ga waa soo celiyaa
وأنا أقول لك أن أنا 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 فاركنا واتان هدي دي شاقي ساندويج باد كاليغانا سان برام برير كعروو توسو قادي سان اسو ساري سان ما شاء الله الكاسو حاكا سو بحايا عمتان عافماد قبته او نيوتريشن لنفقه او چيرك ايا لفهوب او باهينيهين فيتامين ديغانا او ماركتي او چيركي هليو او كرو سو بحايا ماركتي كرو سو كعيو وحد كلو كهله سان سردين كلفتي سوا سوا كلو نوع كنده كلونكا سردينكا سلامانكا لبدوا وا لغا هليا ا وحا كهله سان هليبكا غدودن هليبكا غدودن وا كهله سان فيتامين ان ديغا هليبكا غدودن ما عرفتي سوماليدنا وحنا نقانا انو هليبكا انو اد وبسلينو هلبك هدي لبس لي ده وحسد عاجو كلو نقنيا يا لبس لي هلبك ما في عنا لبس ليه أسوي يعني عاضة وما ركتي ليجينا وحير كتيره عاد بوعا ونيا قف كبني عادن كا أو فيتامينسكي وحكست يو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله ما قاعد نشك سهل لسيد مدعيكو حالي لها قديجة عنك سهد لها لندن خديجة كبسوه لهو برنامج كبريال كعافماتك محاد شعاش عاوتو ينا دي قرقب قادتي أبايو وحان ربقين الله كسيئنا وقاد أبايو اللغة إحانونا يو هيا اللغة هو إبرارا يا دال بدنا دريما يا تقادير تمركا أتغو لهو ديكي بيتمين ديك بارا ميلا يوان لبدين عقلي فاينتا فاينتا اسكتك فبشيغ كنيني كقدا ايدهين في تميديق والغة تواعونا استيل أبا لغا ويحانونا إلا فا ويحانونا ايان محاصو بيا معاني خليج عنتوين كاد عنت محاكم إذا هراي في تميديق اللي يقم يساق قادي ها لول مرا إيقا قادي في تميديق أقلو واي لاس تقاتي قد بغوير أكو عندك مركان دلاي في تميديق أقلو واي ايدهين وإنا هواها إيشاد إسبناش بدن عنتيد وإنا عيدين فيش بدن عنتيد أنا هلا بنتيد كنينيان وكسوة عاونا ديجال كا قاعدين أكدي ده المركي وش عن أنا يي قبتين بال أكون نقدن وإيد ذن فاين فاين أتأسك بحيدهن أبايو هذا لندن بس كنا شيء خديجو ودن كنا لخاطر تاني سومالي لا ما شاء الله بتشوفه أو ما عرفت إيمان تيتب كلين يبدأنا سومالي لا ده هاكو يلا لندن هدي عنتوين كهدا عن شيء اللي يروح على غيره أنا دقي ستين عادو في عن تحسات وغفى إذا ستيت هدي أقول بعهم تهينا لخاطير تسمع لي ذا هنا دارك تو حن كوسة مينيا بلن بان كوسة مينيا سيد يرجع لغاية قاعدة وما عرفت الله أركه يروح يا لها أقول بعهم تهاي أوكي ما كل وحنو كي لو جبر كعيد في تمديه ولا ما أصل هذا باي فيتامين دي وباصب وواحد أكرته إن فيتامين دي ماركتي لو يهاي وماركتي باصب ما لدي أنا لما فيتامين دي زير يهاي أو أبر يهاي مارك وواحد باصب الله إنه كان لبعت الله برا كاس أشياء جسد وواحد أكرته فيتامين دي هدول القفة كذا ما ما هتصنته شاب ميت كان مرني لنا فيتامين دي إنا هلبك الله بسلين أو هلبك وفي عنا يعني عودة العنو تري إن معركة العنو أبو في عيني هاي فيتامين دي واسوع النية قفك محل غبا هاي هاي فيتامين دي قياستي محل غبا هاي هاي إنه هايستو إلا يركا ودشي إلا مركو دشو إلا مركو هالسنة دارو وحل غبا هاي هاي سداد لبيع شم بالوغة باهاية هاي ميكرو غراميس بالوغة باهاية هاي إيو وان دهي بالوغة باهاية هاي المها يركا إلا هالسنو إيو أبل تيغان وحا اللوغة باهاية هاي طوان ميكرو غرام بالوغة باهاية هاي فيتامين ديغا كاس وحا ويان وفيتامين ديغا فيتامين ديغا وحا ندكوري
كالشيوم كالوغا باهي هي وحال ذكوري قياس تلوبا هي هي فيتامين ديغا وانت انا دي شاغي هدا نوحان اقليا قايبتا فيتامين ايغا فيتامين ديغا نحان ديري كو إلا قرح دا لغا هلا قرح ما تشوغنو ودن قبابا ينو تشوغنا مركا محان كو بدلن كرنا هدا ينو ودن قبابا تشوغنو oo fitamiin D ga aan ku soo celin karnaa goos waxaan ognahay 75% Soomaalida ku nool wadamada qaboobaha ah fitamiin D deficiency inay wada haystaan calcium kooduna very low yahay ee nuunin cuntooyinka nafaqada leh waxyaalaha soo celinaya nafaqada kaliya ay nuunno waxyaalaha carbohydrate ka ah oo ah maaragtay baastada iyo bariiska iyo waxyaalahaas oo maaragtay qowda on energy ga inuu ka heleeno laakiin waxyaalihii jirka uu u baahnaa aynan cunin oo aan isticmaalin marka dhibaatoasa ina keenta inaynu xataa dhaqaatiirtu ay maaragtay saragal la maaragtay ay maaragtay la galaan dhibaatooyinkan hooyooyinkii ka wada fariistay lugaha jilbaha maaragtay lafaha isxuqayaan dhibaatoas waxyaalahaas dhan waa koos kareenaysa and vitamin D deficiency calcium kuba illa hatta arthritis ka ay maaragtay kulladahay maaragtay maaragtay koskareenaso marka oli fish ka and kalunka saliidala oo maaragtay tunada leh waa laga hela salmonka iyo sardinka labada kalun weeyaan vitamin D ga laga helo iyo rabnid ka anigu sheegay hilibka asagoo gudan ama ah maaragtay steak oo kale aad u sameeyneysid ama bisteek oo kale loo sameeyo okay inta waxa idin sheegay waxaan rabaa inaan u galo dhinaca vitamin E ga vitamin E ga muxuu sameeyaa vitamin E ga vitamin E waxa weeyaan wuxuu ilaaliyaa wuxuu barotid kareeyaa unugyada buu ilaaliyaa wuxuu sameeyaa unugyada dhiigga qaada buu ilaaliyaa vitamin E wuxuu kaloo maaragtay caawimaa immune systemka wuxuu xoojiyaa nidaamka difaaca jirka immune systemku waxa weeyaan nidaamka difaaca jirka weeyaan oo difaaca immune systemka okay good resources ka laga helo vitamin E waa maxay vitamin E ga good resources ka ama cuntooyinka laga heli karo vitamin E ga maxaa kamid ah waxaa kamid ah waxaa kamid ah geedaha saliida geedaha maaragtay laga sameeyo geedaha kamid tahay sunflower oil ka oo kale laga sameeyo saliida sida olive oil ka oo kale baaragtay ma saliida geedaha saliida laga helo waxa kamid natis ka oo kale oo dhinaca maaragtay ah loose ka oo kale oo natis ka halkan wadanka afka qaraad lagu yiraahdo aad buu ugu fiican yahay vitamin E gu natis ka iyo seeds ka miraha hadda miraha maxay noqon karaan waxyaalo badan bay miruhu noqon karaan miraha waxay noqon karaan dhinaca fruitiska oo kale bay noqon karaan miraha seedska iyo cerealka cerealka maxuu noqon karaa dadka ku nool wadamada Yurub iyo Scandinavia iyo Mareykanka waxa weeye waa wheatbaxka waa cereoska cereoga midka la yiraahdo waa waxyaabaha maaragtay ah cerealka ah oo caruurta caanaha loogu daro markay caruurta aadayaan iskuulka maaragtay baakadyada waaweyn ku jira oo maarta u soo gadaysa ilmaha caanaha kaliya ama asagoo qabo caanaha loogu shubayo ama loo xayira caanaha loo kululeynayo waa laga helayaa waa cerealka la yiraahdo waa laga helaa vitamin E ga okay vitamin E ga qofka qiyaastay laga rabaa in jirkiisa laga helo uu haysto qofka qiyaasta jirkiisa uu haysto vitamin E ga waa imisa oo laga rabi karaa vitamin E ga waxaa laga rabi karaa 4 mg maalintii ninka waa inuu haystaa ninka ragga ah 4 mg a day waa inuu jirkiisa ku jirtaa vitamin E ga hooyaduna waa inay 3 mg ay haysataa
فيتامين إيجا. أوكي فيتامين إيجا هل كاسان غب حياة وحان كلاو إذي أقليا فيتامين كيجا فيتامين كيجو محو سمعيا فيتامين كيجو وحو عاونا وحو عاونا بلار كلاثنكو عاونا بلار كلاثنكا وديك اسحر حرن ويان تطلن بلار كلاث هايستا آد بو عاويا فيتامين كيجو وحونا تركسية عافمات بو تركسية أو بسكويسية وبسكويسية وحو كلو ماركتي فيتامين كيجو في عيني هاي أصغن وعافمات سية لفها لفها أنا آد بو في عيني هاي فيتامين كيجو أوكي كنتوين كلاغا هلو فيتامين كي محاكمي ده أواد كي هلي كاليد فيتامين كي غاس أنكو إدي سو شاقي بحال لغي هلي كرا جرين فيشة تايبولكا جرين فيشة تايبولكا وا قدار تعقارن وا قدار تعقارن ويه باد كي هلي كدا بروكاليغا سبينيشكا and feature table oil ka saliida feature table ka laga sameeyo oil ka oo dadka degan wadamadan qurbaha ama Europe iyo Mareykanka iyo Australia iyo Canada iyo Scandinavian ka ay kulligood isticmaalaan feature table oil ka aad buu ugu fiican yahay vitamin K ga and waxa cereal ka and waxa kale laga helaa hilibka waxa laga helaa dairy food ka laga helaa caanaha iyo waxyaalaha la cabo and ساس ويان فيتامين كيغا مركة فيتامين كيغا قفك إنو سالغا ربا تركي سينو كوشرطة فيتامين كيغا وحا لغا ربا أدلتيغا قفك مركو يهي قف وينو أدلتيا وحا لغا دونيا زيرا بونت وحا لغا دونيا إبر لبير إبر إبر هل ملي قرام با لغا ربا وإبر لبير إبر إبر هل ملي قرام إدي قفك وينو هستو فيتامين كي each kilogram inuu haysto weightka for example qofku uu noqon karana waxa weeyaan weightkiisu waa inuu noqdo 65 kilogram aanu qofku weightkiisu yahay oo fiican yahay qofku dhaxdhaxaad yahay weightkiisu ma aha inuu obesity haysto oo qofku cayilan yahay oo qofku ma aragtay jirkiisa cayilku dhibaatooyin badan buu leeyahay dhakhaatiirta markaas insha Allah waana laga hadli doonaa and marka waxa laga rabaa qofka inuu haysto eber dhibic 65 mg a day and waxaana markastana qofku waa in dadku waa inay cunaan cunto nafaqo leh oo balance ah oo cunto isku dheelitiran iska cunto isku dheelitiran baa loo baahan yahay and okay waxaan u galayaa calciumka calciumku muxuu sameeyaa calciumka calciumka wayna maqalaan muxuu yahay calcium ba calciumku wuxuu caawiyaa oo dhisaa lafaha lafaha oo dhisaa calciumka waana wax ku jira cuntada laga helo cuntooyinka aan idin sheegay cuntooyinka aan idiin sheegay buu ku jirtaa oo laga helaa wuxuu dhisaa oo maaragtay dhisaa oo caawiyaa lafaha iyo ilkaha ilkaha caruurta aad bay ugu fiican yihiin ilmuhu markay dhashaan ama ay koraan haddii si jirkiisu ama lafihiisu dhisnayn hadhowto maaragtay aakhirka noloshiisa dambe dhibaato badan bay ku samayn kadhaa ilmaha yareerka lafahoodu daciifka yihiin dhibaato badan bay kus marka waa inaad markasta hooyada iyo aabuhuba ka taxadaraan ilmaha yararka hadeer xataa hadduu dhowr iyo toban yahay hadduu sagaal yahay hadduu afar jir yahay hadduu shan jir yahay hadduu laba jir yahay ilaa ilmuhu maaragtay ay ka weynaanayaan oo majuur ay ka noqonayaan lafahooda waa jilicsan yihiin marka in markasta ilmaha iyo hooyada iyo aabahuba ay lafaha maaragtay aad markasta ilaala ilaaliyo lafaha wax maaragtay lafihii strong ka dhigaya weliba aynu joogno wadan qabooba ah aynu ku noolahay qoraxna aynan haysan marka see u noolaan karnaa haddaynu qoraxna haysanin wadamo qabooba aynu ku noolahay bariis iyo baasto keliya aynu cunaano
محال لو بهاي هاي إن لو عنو وحيالها فيتامينس كي منرالس كي وكينيا وإن لا استعماله يعنتوين كأي كشرته بس تري بريس كنا أدمارك تويجي ويجي هاي مرة عنو أما لو بدي ويج بقى هاي مرة عنتان أنت كلا وحيالها كلا أن فقوين كلا هداي كلون تهاي هداي شك تهاي دجاجة هداي تهاي هلب كا يعني جديدا هداي تهاي مارك تبين وحيالها بدن باشرة أو مارك تي لعلي كرو أو سؤال نيا فيتامينس كعروت يو ريك أو دنا لفهودو أي أتكان يعني هذي كلا دباتوين كدا الله دار على أحسان يهوي يوين كفيتامين دي كدا ما ذا يهوي ذا كالسيوم كدا ما تي يهوي ذا لفه حنون يانا أرترايتس كهاي ستي لما وحاسو دن وح كينا يا مركور إنك كهرتك سما إحسان وقعد برتان عنتوين كسيدا وحيارها لعلي كرو ودتك عافمات كودي مرقية ذا يلا لفهودو أي كسر كسر نقن كران قياس الله بهي هاي كالسيومكم حي تهاي waxaan idii ruuxu caawinaya lafuhu caawinaya wuxuu kontrolaya murqyada wuxuu xataa kontrolaya heartbeatka garaaca wadnaha kontrolaya xataa maaragtay aan calciumku wuxuu xataa caawinaya red blood cellska wuxuu caawinaya blood cellska caawinaya dhiiga gaduudan wuxuu caawinaya markasta waanad ku dadaashaan inaad maaragtay cuntooyinka hadda aan idiin soo sheegay oo maaragtay nafaqada leh inaad cuntaan oo ay ka mid tahay green cuntada green vegetable qudaarta oo ansalaatadii iyo salarkii iyo baaniyihii iyo maaragtay qajaarkii iyo waxyaalahaasoo dhan waa inaad isku jarjarataan oo tamaatada ku jarataan oo mooska maaragtay cuntaan waxyaalo badan markasta waanad fruitiska cuntaan shan waxaa loogu talagalay shan jeer in la cuno a day hadda toddoba laga dhigay waxaa lagu daray kaarootada iyo baradhada inaad cuntaan haddii aadan haysanin calcium kugu filan maxaa dhici kara calcium kugu filan haddii aadan haysan maxaa imaan karaa waxaa imaan kara markuu yaraado calciumkaaga conditionkaaguna wuxuu galayaa khatar buu galayaa caruurtana waxaa ku dhici kara oo xataa lafaha iyo dadka waaweynba osteoporosis baa ku dhacaya inay lafuhu ay noqdaan khafiif lafuhu aada maaragtay khafiif u noqdaan ilaa xataa heer ay gaari karaan inay lafuhu jajabaan qofku markuusan haysan calciumka marka waa in aada iyo aada maaragtay looga taxadaro marka maxaa laga helaa cuntooyinka laga heli karo calciumka oo aad ka heli kartaan maxaa ka mid ah cuntooyinka laga heli karo calciumka ama sourceska laga heli karo waxaa ka mid ah caanaha waa taan idiin sheegayay caaga cagaaran caagan yarka fur cagaaran buu leeyahay waxaa laga yaabaa inay kaamiradu bedeleyso oo cagaarkii aydan u jeedin marka waxaa weeyaan waa fatis mesh kuma jiro malaha fatis iyo wax dufaan caanahan kuma jiraan lafahana waa dhisayaan aad bayna lafaha ugu fiican yihiin waa inaad maaragtay caruurta iyo reerkuba cabbaan habeenkii caruurta subaxdii markay iskuulka aadeysa la siiyo habeenkii markay seexanayaan casha ahaan caanaha la siiyo duhurkii caruurta caanaha la siiyo markasta waa in caruurta caanaha loogu dadaalo iyo jiiska jiiska laftigiisana waa in rootiga loo mariyo caruurtu waxyaalaha bariis iyo baasto wadamada qaboobaha caruuraha ku nool iyo dadka qoysaska soomaaliyeed oo ku nool bariis iyo baasto waxba ma tarayaan das waxaad ka helaysaan carbohydrate aad ka helaysaan keliya inuu quwad iyo energy keliya aad ka heshaan laakiin waxyaalihii kale oo maaragtay jirkii u baahnaa iyo dhiiggii iyo xididadii iyo wadnihii iyo maaragtay maskaxdii iyo dhiiggii inta ka jirkii oo dhan waxyaalo badan buu u baahan yahay bani aadanku marka waxyaalahaasoo dhan baa la rabaa waxyaalihii wax walba ama xubin kasta waxay ku fiican tahay ama vitaminiska ay ku fiican tahay in jirka u baahdo u helo marka waa inaad taas lagu aada looga taxadaro jiiska caanaha milk waxaa weeye caanaha jiiska waa in la siiya ilmaha dairy foodka green vegetableka cuntada cagaaran qoysku waa inay mar kasta ay ku maaragtay assalaamu calaykum daawadayaal barnaamijku xoogaa waa iga gabagabo waxyaalo badan baan idiin soo diyaariyey waxaan jeclahay inaan halkan laga helo waxyaalaha laga helo inaan maaragtay insha allah
إن أنا ديسي وأنا واشعلانة يا هدي الله ودل الخاضو وقلاضو هل كان وحي الله هل كان وحي الله سنجبيل باتالة وسنجبيل فريشة سنجبيشة وحال لغه هلا هو يغا مولين سيقنس كهيستة أما والعاء آدي آدو عاونسا إنا چرچرتو أوتنتو أو بيها كوكولي سيدي شاهي أيو عفتو متقنا واكيرينسا آدينا وعاونسا أرترايتس كان وعاوسا سنجبيش لفحانوكا أرترايتس كا وعاوسا أرترايتس كا لفحانوكا ما أستيبروسيس كا وآدو مارتو عاوسا إيو سكرتنا وعلنتا قفك ديابيتي قهيستا أما سكرتا قبا أبي أقول إنتا، وحكا هالكان يلا تمرتا، وتمر وياه، تمرتا وحلا جهلا، أبدون من الكنسر كا، عواش الكنسر كا كلها، تمرتا وعاوسة داوي وتهي، وحكي كلا وتهي والنحنون كا، تمرتا ما شاء الله، الرسول النبي صلى الله عليه وسلم وحكا أفرج رحل حبوا تمرة يكوبية. تمرتو waa daawo sida naga soo gaado quraankeena uu sheegayo inay timirtu tahay daawo marka timirta hal cuno subaxda hore hal xabo hal cuno iyo biyo biyahaasna hal lagu maarato laasima markasta ko biya in lagu cabo timirta green tea baa halkan yaala green tea uu aad u fiican yahay wuxuu caawiyaa maskaxda شاه بين عبنا مركز تحت هردوه الصومالي ده واحد يغير عتاه شاهان أضعه استرونج أه أو مارث ميلها إنه كسر قدم أدب وحياه بدن ولي هاي الكوتشران مركز وائر مركز تحت عبتن إن green tea green tea وحياه بدن بودي كعون يا الله وراء كنسر ريسكي حتى أوكي أو بعرف ويرين أيوه دلية بكتيريا ذنا ودلية green tea قفك حتى شركي سنة ويت كيس حتى أولي مايو جرين تيجو برنامج داو ريال وقبل قبل عاوتو انت هاس إذا كنا صار ما ينكره إن شاء الله وعندين وضيع هات إديكيشن كا هدي الله أود له وأقلاده إن من عام وحي يربى نذكر دريا إن سلمان كا متكان أو كلون كا واحد كهلسان osteoarthritis ka daawo ka yahay wuxuu yareynayaa depression ka salaamanku depression ka waa yareeyaa wana xanuunka waa yareeyaa ilmahana maskaxdooda kor buu u qaadaa salaamanku waa kalluunka kan asagoo fareesha baa jira oo maaragtay aad iibsanaysaan dadkiina wadamadan degan qaboobaha ah caruurta u sameeyay idinkoo sabid ku sameynin آبون که وحی رو میل داره اولیو آیل آهوس اگه وحیه آبون که هلوگلیو قواری رو عجاره آو معرفت سلرکیه مع سلطه دی هلوگو داره مع اسپینچ ارمها مرکز تعشه ده هلوگلیو سلامان که آبون فی عینی های ارمها نو مسکح دادن و کرنیا وحبرشی کوچران مرکه ارمها باستی بریس لسینیو ایلا چه معد اینو گارن الله ربو انتو برای فرام پرایمری اسکول تو یک فرام نرسری اسکول ایلا كان عادي نبرسته وصعدة إن مركز تاعي مسيرنا بريسي باستو تاسيلني حق ويا لنا يعني هو ينا وكل بعطونا سأب وادي بعطونيا إن مركز تعلمها لا تعالو أنتوني كنا فقط له إلا سيو مركز سلامانكو علمها عادي أب وعاونيا برام برير كلمها أب وعاونيا إلا سيو تشيسكا إلا سيو أو لامريو إن روتيجا أب وعاونيا بيها إلا عبوه بقول كيبا تضباطن يشن شركة بن آدم كوابيوه إن آد بيها عبتان مسكحة ليقا بلارسريسكا كل ليق آد بو غفي عنيهي بيوه قفكو هردغا وغفي عنيهي وحيا ربضن بي بيوه قفك بن آدم كاتران دادبا كريني آد نوعنا مركو مسحنون قبتا أما مضحو حنونه وتغيقنا بارسيت مالبان عنانا وحبان عنانا وحالا غاربا لبالي تري دينا عبتد اما سيديد غلاس الدي وانا هو يدو عبتو ابو ابو او وي اي اي لسي عرور تلسيو بياها مركز تاوان للاسينتو وقرغ او يالان بكوز شركينا وحا كمقان وعيال كينا يانوغو دمارتين يريريني بياها صومالي دو معبان عافمات كا قفك بنا آدم كا وبياها دل كان دات كان وحي نوغو هرمارين داوين كساونا استعمالان
حيالها النشرال كأداوين كأه أو من الدوات كأه وحيالها سيقاتنا هارب ماركتي أه يعني مدسين كأه بركة وأنا مركز تعد كتلة قشان بيها إنها عبتان وأدوسوا قاعدين ليا ملبك ملبك واكن وملب وياه وحال بهلا وحو عاينا كهر تغا كنسر كيها لسيسكا ملبك عاد وفي عين هاي إلا لاسنته وحو يريا على حنوكا وحو يريا قفع يعنى حنوكا قفع بضان مركو قفع هرقب كل عوه إيه وحو يريا أكرسايس ماركتي بنا عام ماركتي هابس ويت فيزيكال اكسرسايز كعاويه قف كما عرفتي شركة ديسك سمينيا او سمينيا او سميني اكسرسايز كان اد بو معرفتي وملفكو او عاويه ام داويال برنامجك واي غبغبو ان شاء الله وانا دي سي وديا هدي الله هو درو غلاادو ان هالت ادكيشن كا ان مركزته لبا جير بشي انا هل مر بشي ان لا دي سيو si aad waxyaalo badan aad naaragtay aad uga faa'iideysataan kaliya waxaan Ilaahay caawayto waxyaalaha aan idin soo sheegay kale oo dhan in biyaha koow in biyaha la badsado biyaha la cabo 8 glass maalintii 8 glass in la cabo in caruurta caanaha maaragtay las aan ah faatiska ah oo ku yadhahay waxa difalka uu ku yaryahay full creamka ahayn in la siiyo in ciyaalka brown bread-ka loogu daro cheese-ka loogu sameeyo in salmon-ka oo ah in kaluunka tuunada la siiyo in olive fish-ka la cuno waxyaalahaas oo dhan in qudaarta shan casho la cuno waxyaalahaas oo dhan een waxaan idin kaga tagayaa barnaamijka intaas waxaan caawa u mahadnaqayaa een dhinaca farsamada maxamed ami maxamed een maxamed maali iyo maxamed cabdi salaad gb baan u mahadnaqayaa een dhinaca farsamada caawa quruxda badan idii soo deynayay waxaana maartay barnaamijka idii daadheena si aan ah magacayga ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan ismahaan Indhaciiro waxaana barnaamijka fududeeyay rugta caafimaadka walking clinic een waxaan idin kaga tagayaa taqwada Ilaahay iyo tubta toosan assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh xarunta caafimaadka ee walking clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaareynaysaa in adeegyadii hore ay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo isla markaana ay xarun cusub ka furtay galbeedka London ee shabad Bush waa sawla takhasusaad kala duwan sida dheefshiidka sanbabada oo ku jirta cudurrada haweenka qalinka cudurrada kulaalaha kuwa faafa lafaha dhakhaatiirta sanka cunaha iyo dhagaha iyo dhakhaatiirta guud ee adeegyada laga heli karo rugtan waxaa ka mid ah adeega caafimaadka guud takhasusaadka baaritaanka dhiigaga qalabka cudurrada lagu baara sida iskaanka iyo kan wadnaha isla maalintii baad helaysid ballan dhakhtar waxaa kaloo diyaar kuugu ah dhakhaatiir ku takhasusay gudniinka wiilasha adeegyada kale ee xarunta aad ka helayso waxaa ka mid ah caafimaadka laysanka darawalada shatiga tagsiilaha caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida xajka iyo cumrada ballan si fudud lagugu sameynayo telefoon text message ama online waqtiga kugu habboon ay ku jirto sabti iyo xad waqti kugu filan oo lagu siiyo si aad uga bogotid dhakhaatiirta sirtaada oo lagu xafidayo maadaama aan dawladda ka madax bannaanahay waxa walk-in clinic ay xarumo ku leedahay galbeedka London Shepherd's Bush iyo waqooyiga London Tottenham wixii faahfaahin ah fadlan nagala soo xiriir taleefannada shaashadda ku qoran walk-in clinic